السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعنا وناكسن مدنيال iyo marwooyin meel kasto deegaanka dalka iyo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan ku soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee TV xaruntiisa magaalada Jigjiga warkana waxaan la socodsiin doonaa aniga oo Cabdiin Maxamed Cabdi qodobada aad warka ku maqli doontaana waxa kamid ah kulan ku saabsan sii xoojinta garaadka aqooneed ee injineerada deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga iskaashatada kulmiye oo ay ku midoobeen hogaamintii hadda ka hor soo martay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa daafuray barnaamij ay kaga qayb qaadanayso daryeelka caafimaadka xoolaha waftiga isku dhafka ahaa ee baryahan baa kormeerka ku jiray ayaa gaadhay degmada Daraatoole ee gobolka Doolo wasaaradda beeraha dalka ayaa sheegtay inay wadaan tallaabooyin lagu sii dardargelinayo wax soo saarka beeraha daawadayaal qodobadan ayaa qodobada haatan warka ugu dorkoron qodobadan iyo qodobo kale oo dhameystiran faahfaahintooda u diyaar garooba waa hagaag daawadayaal mar kale kulanti wacan oo wanaagsan haatan ku soo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan kulan ku saabsanaa sii xoojinta garaadka aqooneed ee injineerada deegaanka ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga فالله وركاسنا وحينو هيا وريه محمد أحمد tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa garaadka aqooneed ee injineerada deegaanka isla markaasna loogu tababari lahaa softwareada casriga ah ee loo isticmaalo mashaariicaha waaweyn oo ay soo diyaarisay wakaalada nashqadeynta iyo dabagalada ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa loo qabtay in ka badan 200 oo injineerada deegaanka u dhashay waxaana gabagabadii tababarkani ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer deegaan oo ay kamid ahaayeen wasiirka xafiiska horumarinta dooxooyinka iyo waraabka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Suldaan Maxamed Xasan iyo maarayaha wakaalada nashqadeynta iyo dabagalada ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya injineer وانا كان مدن سلطان محمد حسن oo injineeradan kula dardaarmay inay la yimaadaan karti dheeraad ah si loo tayeeyo wax qabadka dhinacyada dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha tababarkaas oo runtii jeedada ugu weyn ay ahayd sidii injineeradu ay maamulka iyo dabagalka mashaariicaha ay u fulin lahaayeen isla markaana awoodooda fulineed kor ugu qaadi lahaydeen gaar ahaan AutoCAD-ka iyo Eagle Point-ga iyo GIS-ka iyo Fixed GPS-ka qaybaha ay kala yihiin iyadoo runtii aan aaminsanahay inaad wax badan aad tababarkan idiin faa'iideyn doono maadaama ay tahay markii koowaad ee deegaankeenna injineerada intii la isku keen halkan tababar lagu siiyo waxaan isleeyahay runtii wax badan ayay awoodiina fulineed ay ka bedeli doontaa inaad mataqaanay tababaradan muhiimka aad qaadataan dhankiisa maarayaha wakaalada nashqadeynta iyo dabagalada ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya injineer Maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa horumar maxaa lagu cabiri karaa halbeeg lagu cabiri karo horumarka waa maxay halbeeg lagu cabiri karo horumarka wax weeye waa dhanka hanaanka guud ee mataqaana ama magnitude-kiisa intuu la egyahay basic infrastructure-ka marka waxa weeyaan wadanku inuu hormaray iyo inuu hormarin iyo inuu wado fiican oo sax ku hayo waxa lagu garanayaa waa basic infrastructure-ka laga cabiraa marka taasna waxa weeye waa garaadka iyo aqoonta injineerada weeyaan taasay ku xiran tahay kolba sida looga faa'iideysanayo taasoo mataqaana aragti wanaagsan inay u dheeraato loo baahay ideology-googa aad u fiicnaado ka go'naansho iyo wadaniyad yeesho mataqaana waxa way update gareeyaan aqoontooda dhinaca kale injineerada muddada 22 maalmood qaadanaya tababarkan ayaa tilmaamay inay ka kororsadeen waxyaabo badan oo gasho u noqon doona habshaqeedkooda mustaqbalka waxaan ku faraxsanahay markasta dawladda oo nala garab taagan taageero iyadoo aan nooga baahnayn wax lacag inaan ku baranno haday noqoto dugsiyadii hoose haday noqoto kuwii dhexe kiisar heer jaamacadeed maantana ay noogu dartay markaan soo qalin jabinay tababar qaabkii hadii xafiis lagu qoro aad u shaqaysan lahayd hadii aan lagu qorin xataa oo shaqo aad iska u samaysan lahayd abaabul anta aad u samaysan lahayd ayayna bartay waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta maanta noo soo xidhay tababarka iskaashatada kulmiye oo ay ku midoobeen hogaamintii hadda ka hor soo martay deegaanka ayaa daafurtay barnaamij ay kaga qayb qaadanayso daryeelka caafimaadka xoolaha faahfaahinta warkaasna waxa inoo haya wariye Ciga Axmed Buux
iskaashatada kulmiye oo ay ku midoobeen asaaskeeda hogaamintii hadda ka hor soo martay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u jeestay hadda dhinaca horumarka ayaa soo qaban qaabiyay kulan lagu aasaasayay wax cusub oo ay ugu tala galeen adeega caafimaadka xoolaha inay siiso kulankan oo ay ka soo qayb galeen xafiisyada xiriirka tooska ah leh adeega caafimaadka xoolaha hay'adaha dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay hogaamintii hadda ka hor soo martay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha iskaashatada kulmiye mudane Maxamed Macalin Khadar dadaalkan ay xukuumadeenu wado maxaa qayb ka qaadan karaa waxa qayb ka qaadan karaa inaan gaab kolba meesha banaan iyo wixii aan ka qaban karaan ka qabano iskaashatada kulmiya la asaasay dawladuna waxayna siisay dhul bay naga siisay 200 oo hektaar degmada Beercaano markii aan shaqadii gudaha u galay waxa noo soo baxday inay jiraan ay tahay sektorkan xooluhu oo uu yahay sektor aad u ballaaran هذا قيبتها وقتها كم مشغول سنة وحين قيبت عرف كحولها مركز سيدان جاب كاسنا عن اكتيفيتي أنا وضنه ما دام أي شقة وافقي ستهاي أنا أبورها إسكاشة كل مية وأنا أبوري هذا أنا وحالي قرب ككلا إسكاشة الصناعة قار كيسة هلا أساسه ساسا كو أساسنا iskaashatada kulmiye ayaa soo bandhigtay qorshayaal iyo istaraatiijiyado kala duwan ee lagu gaarsiinayo adeega caafimaadka xoolaha in ka badan 22 milyan oo neef oo ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya qorshayaashaasina ay ka mid yihiin sidii loo diyaarin lahaa barnaamijyo kor loogu qaadayo ka faa'iideysiga dhammaan kheyraadka xoolaha loona heli lahaa suuq habboon oo ay helaan bulshada xoolo dhaqatada ayaa sidoo kale waxa ka mid ah qorshayaasha ay wadaan iskaashatada kulmiye sidii kor loogu qaadi lahaa tayada xirfadlayaasha ku hawlan adeega caafimaadka xoolaha iskaashatada kulmiye oo hadda ku bixinaysa qorshahan in ka badan 2 milyan oo bir ayaa sidoo kale waxa ka mid ah hawlaha ay qabanayaan furitaanka farmasi weyn oo qaymin doona daawada xoolaha gabagabadii kulankan oo qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii aan waraysi halkaasi kula yeelanay ayaa sheegay in asaasida waaxdan cusub ee dhinaca adeega caafimaadka xooluhu ay lafdhabar u tahay horumarka guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda taas annagu ka taamilo qaadanayno ka fikrad qaadanay ka aragti qaadanay iyaan u talawnay dhankii dawada waxaan aragnay in labadani ay kala maarmeen maanta deegaankeenana qorshaha koowaadi waa xoolaha nool kolka waxaan isla garanay haddaan calafkii xoolaha la hayo oo maanta leenahay tababarkeegii aan aragnay faa'iidadeedii xoolihiina ku dartiin iskaashatada kulmiye oo muddadii la aasaasay laga joogo hal sano ayaa waxay ilaa hadda soo saartay wax soo saar aad u fara badan gaar ahaan dhinaca calafka xoolaha oo ay soo saareen in ka badan 200 oo kun oo tan oo calafka xoolaha taasoo kaalin lixaad ka qaadatay abaarihii baana ee ku dhiftay qaar ka mid ah deegaanka iyo dalkaba iskaashatadan ayaa calafka kala duwan ka soo saartay degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle in ka badan 165 hektaar oo dhula waftigii isku dhafka ahaa ee baryahan baa kormeerka ku jiray ayaa gaadhay degmada Daraatoole ee gobolka Doolo faahfaahinta warkaasna waxa inoo haya wariye Maxamed Cabdi Garbo waftigii isugu jiray mas'uuliyiintii heer deegaan qurbo joogtii u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeday gobolada Qoraxay iyo Doolo ayaa kormeer indhayn shaqo ku soo sameeyay maalmarinta mashaariicii biyo xidhanada sanad miisaaniyaedkii 2008 laga fuliyay degmada Daraatoole oo kamid ah degmooyinka gobolka Doolo waftigan ayaa waxa ay u kurgalayeen habka iyo qaabka loo fuliyay mashaariicii biyo xidhanada iyo qaabka bulshadu uga faa'iideysanayso gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Daraatoole ahna kusumaha gudoomiyaha degmadaasi Xuseen Aadan ayaa hadallo soo dhaweeyay madashaasi uga soo jeediyay qurbo joogta biyo xidhanadan aad aragtaan kulli sanad miisaaniyadkiina soo dhaafay 2008 waxaana loo qabtay 3 biyo xidhan maadaama ay baahida koowaad labaad saddexaad afraad ee deegaankeena tahay biyo xukuumadda iyo la xisbigeenuna iyagoo shacabkeena baahidooda ka xaqabtiraya ayuu wuxuu u qabtay 3 biyo xidhan degmadan saddexdii biyo xidhan bay noo fuleen waana kuwan qaar ka mid ah qurbo joogtan oo kadib la hadlay saxaafadda markii ay soo indhaeyeen meelmarinta mashaariicii biyo xidhanada laga fuliyay degmada Daraatoole aad baan ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee laga sameeyay degmada Daraatoole waan ugu faraxsanahay meesha hadda aan dul taaganahay dhaamka biyo xidhanka marka aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii ruux midhaha geed hadaad beertid midhihiisa inaad aragtid farxad way gelinaysaa taas waa tii qurbo joogta xagga dawladda markaan soo gudbo wax qabad aad iyo aad u qiimo badan ay xukuumaddu ka qabatay taas oo Daraatoole kaliya ahayn ay Daraatoole ka mid tahay yacni dhulkii wax laga qabtay horumarka uu gaaray tusaale ahaan ma aysan jiri jirin dhul oo manacay Daraatoole ahayd ruuxii yaqaanay ama taariikhda ku haya
maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dhaamsidan oo kala ah oo 3 ah ما شاء الله وحل سوق ياس كرمها فرحة النذو sababta waxaanu nimid geelii arigii xoolihii caruurtii wax kasta oo barwaaqaysan qaar ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan degmadaasi ayaa soo dhaweeyay dhameystirka mashaariicaha biyo xidheenada degmada Dartoole wax qabadka ay noo qabatay waxa ka muhiim oo muuqaalkaba tan aan dhex taagan oo maxay waa wax qabad waa biyo waa talaalkii xoolaha wafdigan isugu jira mas'uuliyiintan heer deegaan qurbo joogtan u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeda gobolada Qoraxay iyo Doolo ayaa haatan socdaalkoodu waxa uu sii jeedaa dhanka degmada Danood ee gobolka Doolo shir ku saabsan xoojinta iyo dardargelinta horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle faafahinta warkaasna waxa inoo haya wariye Maxamed Cabdiwahaab shirkan oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Shabeelle ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay maamulada degmooyinka gobolka Shabeelle iyo odayaasha hooyooyinka iyo dhalinyarada ku dhaqan degmada Feerfeer ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii maamulada iyo shacabka oo gacmaha haysta ay ugu gudagali lahaayeen kamiro dhalinta qorshaha horumarka ee sanad miisaaniyeedka 2009 oo ay kamid yihiin ka faa'iideysiga biyo xidheenada iyo adkeynta wax soo saarka beeraha waxaana furtaankii shirkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Farxaan Cabdi Maajuun oo sheegay in maamulada degmooyinka gobolka Shabeelle looga baahan yahay inay si xoojiyaan qorshaha horumarinta bulshada gobolka Shabeelle gaar ahaan ka faa'iideysiga biyo xidheenada si kor loogu qaado dhanka wax soo saarka beeraha wuxuuna mas'uulku ku booriyay maamulada degmooyinka gobolka Shabeelle iyo bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay u diyaar garoobaan sidii sanad miisaaniyeedka 2009 ay u noqon lahaayeen sanad wax soo saarka iyo horumarka gobolka Shabeelle uu ka laba jibaarmo midkii hore horumarka maanta deegaankeena ka hana qaaday ee dhammaan dalka iyo deegaanka aynu kula dagaalamayna saboolnimada isla markaana aynu xooggeena wax kula soo baxayno inagoo beeraheena tabcan hayo bay ka mid tahay degmada Feerfeer waxa loo baahan yahay Allah awood la yiraahdo qudaartii iyo yaanyadii iyo basashii iyo wax soo saarka la soo saaray inaan dalka dibadiisa u dhoofino sidoo kale waxa ayaguna dhankooda si wada jir ah uga hadlay shirkan gudoomiyaha degmada Qalaafo Mudane Maxamed Khadar iyo gudoomiyaha degmada Feerfeer Mudane Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo tilmaamay in bulshada sanadkan 2009 looga faa'iideyn doono biyo xidheenadii dadaalka badan xukuumaddu u gashay si looga baxo dhanka biyo la'aanta sidoo kalena bulshadu uga faa'iideysato dhanka wax soo saarka beeraha qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Feerfeer ayaa soo dhaweeyay sida maamulka gobolka iyo kan degmooyinka gobolka Shabeelle ay uga go'an tahay horumarinta bulshada iyaga oo ballan qaaday inay ka soo baxayaan kaalinta kaga aadan horumarinta gobolka Shabeelle iyo adkeynta nabadgelyada haddaba gobolka Shabeelle ayaa caan ku ah dhanka wax soo saarka beeraha iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolkaasi Shabeelle ka wado mashaariic waaweyn taasoo suuro gelin doonta qorshaha horumarinta bulshada deegaanka Maxamed Cabdiwahaab ESTV degmada Feerfeer kulan ku saabsanaa si xoojinta hawlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka dhacay degmada Fiiq faafahinta warkaasna waxa inoo haya wariyaha alaaba gobolka Hiiraan inooga soo warama wariye Cabdikaafi Axmed Wali mas'uuliyiinta hogaaminta dhexe ee maamulada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara ayaa shir loogu qabtay degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara shirkan oo uu hogaaminayay madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo wehelinayo gudoomiyaha gobolka Erara ayaa waxay kulankan ujeedadiisu ahayd mid lagu sii dardargelinayo howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban isla markaasna dhidibada loogu taagayo qorshayaasha horumarineed ee sanadkan 2009 iyadoo laga duulayo qorshihii horumarineed ee sanadka 2008 shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba maamulada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara ayaa waxa ugu horeyn madashaasi erayo ku qotama dulucda shirkan looga hadlayo madashaasi ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Erara Mudane Axmed Aadan Axmed kadibna madashaasi ku soo dhaweeyay madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Cumar Maxamed Cabdi oo si qoto dheer uga hadlaya ujeedooyinka shirkan looga hadlayo
fulinayo islamarkaasna maamulada degmooyinka gobolka Erara ku booriyey inay si ka go'naansho leh ugu istaagaan qorshayaasha horumarineed ee sanadkan 2009 laga fulinayo degmooyinka gobolka Erara. Dankoodana mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka Erara ee ka soo qayb galay kulankan oo soo dhaweeyay shirkan ayaa sheegay inuu shirkan yahay mid kaalin mug leh ka qaadanaya geedigelinta qorshayaasha horumarineed ee sanadkan 2009 laga fulinayo degmooyinka gobolka Erara. shirkan oo ka sii socon doona howlka shirarka ee degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara ayaa la filayaa inay ka soo bixi doonaan midho udub dhaxaada u noqonaya qorshayaasha horumarineed ee sanadkan 2009 laga fulinayo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara. waagaag daawadayaal intaasi haddaan kaga gudubno qodobadii warkeena idinka haynay deegaanka iminkana aan u tallowno qodobada warkeena idinka hayno dhankiiyo dalka. wasaaradda beeraha dalka ayaa sheegtay inay wadaan tallaabooyin lagu sii dardargelinayo wax soo saarka beeraha. faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdaalad Cadfataax. wasaaradda beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka ayaa sheegtay inay wadaan tallaabooyin lagu sii xoojinayo wax soo saarka beeraha waxaana had iyo habeenba socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu sii badhigantaalayo ka midho dhalinta horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda dalka gaar ahaan geedi socodka dhinaca beeraha waxaana qorshaysan in sanadkan wax lagu beero dhul gaadhaya 13 milyan oo hektaar markaana laga helo wax soo saar gaadhaya 294 milyan oo kintaal. maruu haddaba arrintaasi ka hadlayay Cabdisamed Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo bulshada beeraleyda ah lagu gacan siinayo si ay ugu guuleystaan wax soo saarkooda dhinaca beeraha ee sanadkan wuxuuna intaasi ku daray mudane Cabdisamed Cabdi inay isku xidhaan halka ugu sarreysa ilaa iyo halka ugu hooseysa si looga midho dhaliyo hadafka dalka ee ah ku guuleysiga qorshaha wax soo saarka dalka. xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Tigrayga ayaa wada hawlo lagu sii xoojinayo arrimaha dalxiiska. faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Jamaal Axmed. xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dawlad deegaankaasi Tigray ayaa wada tallaabooyin ay ku sii xoojinayaan geedi socodka dhanka dalxiiska ee deegaankaasi waxaana ka xafiisaan u qorshaysan in ay goobaha taariikhiga ah ee laga helo deegaankaasi ay ka diiwaan geliyaan UNESCO. haddaba deegaankaasi oo ay ku taalada caanka ah ee Aksum iyo masaajidka qadiimiga ah ee Axmed Najaash waxaana sanadkii 2008 tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya oo kaliya soo boqday in ka badan 62,000 oo dalxiisayaal ah oo ka yimid dalka dibadda waxaana socda dadaallo ay ku sii xoojinayaan arrimaha dhanka dalxiiska maadaama uu dhaqaalaha deegaankaasi 6% ka yahay dalxiisku. maruu haddaba arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaankaasi Tigray ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay u sii kobcin lahaayeen geedi socodka dhinaca dalxiiska ee deegaankaasi Tigray maadaama ay aad u badan yihiin goobaha dalxiisayaasha caalamku aadka ugu soo qulqulayaan. ururka qurba joogta ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dhawaan aasaasayaan ururka dhalinyarada ee qurba joogta. faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Axmed Nuur Cabdiwali. ururka qurba joogta dalkan Itoobiya ayaa sheegay in ay dhawaan aas-aasi doonaan ururka dhalinyarada qurba joogta ee dalka. haddaba gudoomiyaha ururka mudane Ibrahim Sayum oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ururkaasi dhalinyarada qurba joogta ahi wax weyn ku soo kordhin doono guud ahaanba howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee dalka. wuxuuna mas'uulku intaasi ku daray in ay hawsha aaska ururkaasi la qaban doono toddobaadkan bisha Naxaas ee sanadkan 2008 taariikhda Itoobiya. geesta kale waxa uu mas'uulku hoosta ka xariiqay in ay qurba joogtu kaalin mug leh ka qaadatay howlaha dhinaca maalgashiga ee ka socda guud ahaanba dalkan. khubarada ku xeeldheer cilmi baadhista ayaa sheegay inay heleen kalluun laf dhabar leh oo ka duwan kalluunada kale. faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Bashiir Cabbaas.
khuburada ku xeeldheer cilmi baarista ayaa sheegtay inay heleen kalluun ka mid ah nooca aadka u cimriga dheer oo ka duwan kalluumada kale islamarkaasina lafdhabar leh. haddaba kalluunkan ayaa ka mid ah mid aad uga duwan kalluumadii hore ee la yaqaanay maxaa yeelay wuu ka cimri dheer yahay kalluunka kale wuxuuna leeyahay lafdhabar. waxaa kale oo intaasi u dheer wax sanad kasta ku biira 1 sentimitir oo dherer ah wuxuuna dhererkiisu gaadhayaa ilaa iyo 5 mitir waxaana dabeecad u ah inuu wax dhalo marka ay da'diisu gaadho 150 sano. geesta kale waxa uu aad uga duwan yahay kalluunka kale dhinaca haragga ama saanta sare maxaa yeelay kalluunkan saantiisa sare aad iyo aad ayay u adag tahay halka ay kalluunka kale jilicsan tahay. waxaana xusud mudan inuu kalluunkani dhinacyo badan kaga duwan yahay kalluumada kale islamarkaasina qiyaasta da'diisa uu hadda jiro ay tahay 400 sano. waa hagaag daawadayaal guud ahaan intaa waxaa inooga eg warkii uu idinku talagalay telefishinka caalamiga ee STV. haatan warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo cabdiin maxmed cabdi anigii asxaabtii sida heerka sare igala qayb qaadatay dhammaantoodnoo isku duuban waxaan idkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.